gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Cali Waraabi oo ay weheliyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga ayaa maanta booqday suuqa gobonimo ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa markii uu soo gaaray suuqa gobonimo waxaa dareen farxadeed ku qaabilay qaar ka mid ah bulshadii ku ganacsanaysay suuqaasi. intaasi kadib gudoomiyaha ayaa u kuurgalay xaaladda guud ee suuqa waxaana uu dareenkooda la qaybsaday bulshada ku ganacsata suuqa gobonimo. Itoobiya isumadan baa ka dhacay dowladdii maxaa uga meel yaala markan tamaadhadeen iibinaynaya waxa hadday badintoodana la xidho wataa qiiqaysee halkaa milyan wax idinkaga sii jeedaane hooyo xusbi ahaan wax idinkaga jeeda qudradda yara itoobiya maxaa inooga meel waxa aan doonayay inoo gaarsiiyo noo gaarsiiyo oo loo sheego maayarka haddaan reer gobolnimo nahay noo gaarsiiyo iyo wixii dee maamulaha haysta meesha dee magaalada gobolnimo maamulaha ka wadooyinka wada xidhan yihiin. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga ucid injineer Faisal Cali Waraabe. waa idin dhegaystay si fiican baa idin dhegaystay waxaan waxa weeye inaan idin ogaado wixii aa ka cabanaysaan maadaama ay timi maamul cusub oo yimi deegaan cusub iyo meeyriyo meel kuxun cusub ay yimaadeen waxa weeye wixii qabyo ahaa iyo wixii taagnaaya dacwad ahaa iyo wixii aa ka tirsanayseen dhibaato inaan ogaano si aanu ula tagno haddaa la ydhaha maamulka ama madaxda dowladda hoose waxaan ka xumahay inaynu maanta waxay halkaanu ku haysana oo dhammi ay ka yimaadaan Itoobiya wuxuna waxaan wada beeran karnaa weeye intuu waa waan beeran karnaa laakiin waxa weeye tamar la'aan baynu haysaa iyo waxaynu haysaa siyaasad xum baynu haysaa ummaddu haddaan la soo bixi kareen tamaandhadii cunaysay iyo baqalkii cunaysay iyo basashii dee ma noolaan kartaba oo lagu xidhiya haddaa maanta Itoobiya way qasantay hadday xidhanto intiinaasan bilaa camal baa noqonaysaa bilaa camal baa noqonaysaa waxa weeye inaynu ka faa'iidaysnaana maanta dhibaatadaasoo aan dhulkeena qoodanaa weeye oo beeraleyda lacag la siiyaa weeye oo la dhiirigeliya oo ay dukuna noqotaan dadka sii wasacayay dadka beeruna ayna siiyaan taa waynu gaari doonaan laakiin tan imika dhibaatada musqusha la'aanta iyo angarkii aad dhisateen oo qaar kale la siiyey iyo kii kale laydinka xidhay arrintaa waxaanu geynaynaa haddaa la ydhaa meeyarkii meeyarka xigeenkan u geynaa insha allahu tacaala waxaanu jecelayaa siba naga wakiile inaydun dumarkiina guddi soo samaysaan guddidaas noo timaado aanu dhegaysano kabacdi aan u geyno meeyarkii meeyarka xigeenka anoo idinla soconna oo nila arrintan xalil oo xalka gaara saasaan isku ballan qaadna insha allahu tacaala saasaan u shaqeyna oo buuqlaana
inaga cunfi la'aan ah inagoo gartiina gartiina waxaa ku helaysaa idinkoo waddo wanaagsan umar ah oo aamuso oon caytamin oo waxba sameyn laakiin gartiina la qaataan saasaynu ku shaqaynaa insha allahu tacaala yaasiin baa wanaajiy soo di waa kaajila jooga soo dira guddi wax dhibaato ah wax tabanaysaan o dhan kabacdi waxaan idiin geynaa insha allahu tameyirka iyo meyirka anagoo idin raacina si u xaliyo arrintaas waan ogaano wuxuu idinkula hadlayaa haddaa la yidhaha saasaynoo ballana محمد مرقور سمي أريال تي في هرقيسة.